وزير كاتيرسان معمولك كونفور قلبيد صوماليا يا غاري دقمدا ولاوين اي غوبلك شبيلها هوسي او دوان اي كو دغالمين ciidamo ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya wasiirada Gaaray Walaweyn waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta iyo dawladaha hoose ee Koonfur Galbeed ee uu weheliyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed waxaan halkaas ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya oo halkaas ku sugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay xalinta shaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Walaweyn waxa uuna tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay dagaaladaasi doonkii ka dambeeyay may dhiyay shaqooyin oo ku dhii degmada oo may leeyahay shaqooyinkaasi arrimahaasi lan xalifadi ayaa meel raay koyo kana meel raay ujeedisan tan ku isa soo kala seen oo kulmo laayni bulshada qiwaj shaldu way ba meel raay rajay doona insha Allah taala maalmaha uu roog doona ani dhibaatooyinkii shaqo qoyinkii ku dhii meel raay uu dhamaay doon may ba eedanka mahadnaqaan guddigi ganacsatada iyo dhalinyarada iyo wax garadka degmada Walaweyn oo xaqiiqdi sababulin gacan weyn ku jeesidi ani meel raay dhibaatada la rooji haqiiqdi waan isla xiriirnay una idanka mahadnaqaan shaqadii qabadan isla saaso kale ah meel leeyahay way mahadnaqaan ciidamada guud ahaan oo roogay idanka dawna biyo ciidanka military Soomaaliyeed oo meel roogayo oo qayb ku qaadiyo oo mahadnaqaan si guud bulshada reer Walaweyn ay aan ka baaqanay nabadgelyo iyo aniga oo sidii hadaba qayb ku qaadeen joojinta dhibaatadaas oo intan ku badan dhilahayti aniga oo roojiyan way ka baaqanay meel leeyahay nabadgelyo meen ka baaqanay in meel leeyahay ofsada iyo dhibaatada inta ku meel leeyahay hordhidan ku taasiyana insha Allah taala ka dowlad goboleed ahaan iyo ka dowlad ahaan way balan qaadane ani sidan ka dhaqsi ah balan meel leeyahay dhibaatadaas lan dhamaay doona SHAMIS CABDI GEEDDI warbaahinta city Muqdisho.